madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho waxa uu magacaabay mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. madaxweynaha ayaa faray gudoomiyaha cusub ee gobolka in uu sii dhameystiro qorshayaashii horumarineed iyo waxqabadkii muuqday ee gudoomiyihii hore Allah u naxariistay shahiidayna Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan injineer Yariisow. aniga oo xeerinaya baahida loo qabo in gudoomiye uu yeesho maamulka gobolka Banaadir si loo sii ambaqaado qorshayaashii horumarineed ee socday sidoo kalena tixgelinaya soo jeedinta kala duwan ee waaye aragnimo ee uu mudan yahay mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish in uu leeyahay gudashada waajibka xilkaas ayaan u magacaabay. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa u rajeeyay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in uu eebba u fududeeyo mas'uuliyadda cusub ee loo igmaday isagoo kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay ugu shaqeeyo bulshada ku nool magaalada